السلام عليكم اسكو سو نقود وناكسن السحابي ما انت وحان اذين هيا شيكو دو مركا اهد او لا حريف لحريف دا قروح دا رقا قودو دا نفايد بادن او له اه اي ايمان محمد عبد المجيد او اه كبر سو ماليات ميسانا هي ايا سيدات اهي او اكاتي سو haddaba waxa ay u sheegtay dadka arrinkan ku wareersan sir cajiib ah oo gabdhaha soomaaliyeed kaas <muchas> iyo gooni u ah imaan waa gabar muudal ah oo dalka ka hayaysiinaysay waddanka maraykanka ilaa sannadkii kun sagaal oqotoddobatan iyo lixdii waddan ka mid ah waddammada carabta ayay kusoo barbaartay amerikana waxa ay u hayaantay iyadoo ku jirta sannad labaatanaad nin fanaan amerikan ah ayay isla joogeen ilaa sannadkii labadii kun iyo lix iyo tobankii markaasuu kansar u beeriyooday imaan inkastoo ay lixdan iyo siddeed jirsatay haddana weli waxaa muuqata quruxdeeda dabiiciga ah mar ay u warramaysay wargeyska ka hadla arrimaha dadka caanka ah ee fobi waxay tidhi tallaabada ugu horaysa ee quruxdu waa gudaha mar la weydiiyey waxyaabaha ka dambeeya quruxdeeda aan caadiga ahayn ayay sheegtay inay cabto biyo laga sameeyey sanjabiil iyo huruud oo ay sheegtay inay sare u qaadaan difaaca jirka wejiga ayay sheegtay in ay marsato waxyaabaha ay isku qurxiyaan haweenka soomaalida kuwaasoo la baray yaraanteedii waxay tidhi sirta quruxda ee aan isticmaalayay tan iyo markii aan laba iyo toban jirka ahaa waa mid ka soo jeeda soomaaliya haddaan nahay dumarka soomaaliyeed annagoo yaryar ayaa nala baraa in aan maqaarka aad uga taxadarno anoo labaatan jir ah sirtii hooyaday i bartay ayaa i caawisay ina anfacday anoo toddobaatankii ku jira ma isticmaalo kiimiko iyo waxyaabaha dumarka reer galbeedku isku quxiyaan ee dhibaatada ku keeni kara jirka ibni aadamka ayay tidhi waxaan isku dara laba macalgad oo caano ah hal macalgad oo huruud ah iyo wax yar oo malab ah waxaan marsadaa wejiga waxaana ku daayaa ilaa labaatan daqiiqo arrintan ayay sheegtay inay isticmaalaysay muddo dheer ayna ka mid tahay sirta waxyaabaha ay isku quxiso ee dabiiciga ah adoo heli kara waxyaabo dabiici ah misena aad u jaban oo aad isku qurxin karto maxaad kiimiko ka dooni meeshaan uga yeer gabar qurux badan oo isku qurxisa waxyaabaha dabiiciga ah si ay gabdhaha kale ugu daysadaan ragga gabdhaha dabiiciga ah raadinayana uga faa'iidaystaan fadlan walaal beijka kale ee meesha ka muuqda isoo falow gare fidiyogana sii sheergaree mahadsanid